xisbiga isbeddel doonka ee wadani ayaa munaasabad soo dhaweyn u qabtay ururka bahweynta nabadda ee gobolka Sool oo ay hormuud u tahay hooyo Carfi Jaamac, waxaana ka soo qayb galay taageerayaasha xisbiga wadani iyo mas'uuliyiinta heer gobol ee xisbigaasi. Waxaana madasha ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga wadan iyo ururka bahweynta nabadda ee gobolka Sool. Maanta ugu qabannay maama Carfi iyo garabka haweenka iyo garabkeedii nabadda. Maama Carfi, sidaad ogtihiin, waa qof culus oo gobolka ku culus. Ugu yaraan 4-5 xafiis oo ay leedahay ayaa ku soo wareegay xisbiga wadani. Waxaa la rabaa inaynu dalka badbaadino, inaynu xisbiga wadani taageerno, inaynu kor u qaadno. Gobollada oo dhan way soo laadeen kulmiye, xafiisyadiisii way xidheen. Taangiyadii uu rinjeynayaa baa la leeyahay hadda. Taangiyadii biyaha uu rinjeynayaa, ma rinji baa wax kala wadaya, cod baa la rabaa. Saldhiggan waa saldhiggii ugu dambeeyay kulmiye ay kaga dhacdo xabadu. Mardii Carfi noo soo gashay maanta. Waxaan aaminsanahay maanta saldhiggii ugu dambeeyay inaynu ka qabsanay kulmiye. Dagaalkuna sida uu hadda u dhigmanayo waxaa ugu qiimo badan siyaabaha hadda aynu dadka u kala qaadanno. Marka la eego dadka xisbiga wadani soo gelaya ee ka soo hayaamaya kulmiye, miisaankooda markaad eegto waa miisaankii ugu weynaa ama guushii ugu weyneed baa la odhan karaa ee Carfi inoogu soo hoyato haddaynu nahay xisbiga wadani. Ballan qaadayna haddaanu xisbiga wadani nahay, Carfi iyo dad kale oo abaallaba in abaalkooda insha allahu loo gudi doono oo abaallaawayaal ma noqon doono. Isaaq, waxaan u aragnay nin dadka isku wadi kara oo dadka cadaalad u ah oo salaad saxa oo ilaahay ka boqo alka cabsi badan oo aakhiraya qiyaamaha garanaya inuu yahay baan u aragnay. Haddii aad hadeer gurigayga ka soo baxayo, waxaan soo toosay dadkii oo dacwo iseeshka taagan oo taangiyadii baa inta 4 qof ciyaal lacag la siiyey baa muddada dheer ee faraha badanna u soo shaqeynayay una soo halgamay. Caddayntaydiina ay tahay taa, laakiinse markii ay xaq ayagiina marin waayeen, ay wax bixin waayeen xaquuqdii aan ugu shaqeynaynay aan ku lahayn, ay nagu yidhaahdeen waxaan nagu ka bahweynta nabadda iyo garabka haweenka iyo garabka dhalinyarada intaasoo dhan odaygoodii anoo ah oo ka wakiila, waxaan idinku soo dhaweynayaa inaynu Cabdirasaaq iyo xulufadiisa siino wadani inaynu dhisno, wadani inaynu dhisno, ma ogoshihin inaynu wadani dhisno. ugu dambeyn waxaa hadalka soo afmeeray xogeyaha maaliyadda xisbiga wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Carfi Jaamac iyo bahweyntii nabadda oo wada socda iyo garabada haweenka halkan fadhiya oo aynu ognahay miisaanka iyo qiimaha ay ku leedahay Fatuux Casoowe oo iyaduna garabada haweenka aan sheegay ee waaweyn xisbiga kulmiye ka mid ah ahayd, aad baan runtii ugu faraxsanahay Carfi iyo miisaankeeda. waxaa weeye maanta iswaydiin mayno, waxaa lagu kala bixi doonaa cod buu noqon doonaa. waxaan rajaynayaa in intiina halkan fadhida oo horseed u ah oo hoggaan u ah bulshadu iyo inta badan aynu ku xidhiidha inay dhammaantood ku dadaali doonaan sidii xisbiga codka u siin. Murid Cali, Star TV, Raas Canood.